بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمد الصومالية دي رير السيبة دي ألباني السلام يا وحنا عاو برنامج كنا كسو قادرين لبا غضب قضب وحوية محاكو لاضي مقرسة هنتي تلابوين كهر مركلة lagu talaabsanayo maamulka SSC uu ku talaabsanayo oo madaxweyne ku xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhaqanka iyo dhamaan culimada iyo ay qaadayaan inaynu bogaadino oo magaranka maamulka dejinta iyo maxaa ku raaday boqod maartay wacyigelinta leh maxaa ku raaday ilaa iyo wasaaradda waxbarashada ilaa iyo wasaaradda caafimaadka intaynu ka gaadno waxa iyo waxaynu kala walaalayaal ka digeyna niman xoogaa waxa way qowleysata oo ka dhex kaloomaysta waxa weey maxaa ku dhada labada maamul ee walaalaha ee waxa weey maxaa ku dhada Puntland iyo maxaa ku dhada SSC Khartoum iyagana waynu ifinaynaa insha Allah bismillaahir kariim marka hadii aan ku bilowno horumarka iyo maxaa ku dhada ay maamul dadajinta iyo wacyigelinta bulshada waxa weey maxaa ku dhada SSC waxaan leenahay madaxweyne ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda maxaa ku dhada waxbarashada wasaaradda caafimaadka dhaqanka culimada dhamaantiiba waxaan leenahay barakallahu fiikum allah idin barakeeyo waxa weey shaqadu si fiican bay u socotaa waana intaas oo looga sii dhawaado waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa in ay waxa weey maamul dejintu ay si fiican u socoto in amniga waxa weey maxaa ku raasi fiican waxa weey loo wacyigelinayo maanta ay tageen madaxweyne ku xigeenka iyo waxa weey maxaa ku raa golaha dhaqanku ay tageen jiidaha hore oo ay ciidamada soo wacyigeliyeen oo soo dhiirigeliyeen aad iyo aad baan arintaa u bogaadinayaa wasiirka arrimaha dibadda shirar isaga laftiisu ma kala kicin oo maanta shirka amniga waynu arkaynay wasaaradda waxbarashadu iyana imtixaanaadka bay ku jirtaa ilaahay subxaanahu wa tacaala barakee si fiican bay hawluhu u socdaan wasaaradda caafimaadku lafteedu iyadana maxaa ku dhacday wanaagsan bay wadaa hay'adaha kale ee dowladdana maxaa ku dhacday xasilintii iyo maxaa ku dhacday booliska iyo maxaa ku dhacday dhammaantood ciidamada aad iyo aad bay loo wada shaqaynayaa waxa weeye arrimahaas oo dhan waxaan leenahay Allah idin barakeeyo miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro hawlka madaxa intaas oo looga sii dhawaado waxa ku soo magaraysa qodobka aan uga baxaya dhammaan dhaqanka iyo madaxda oo isku duuban in la aad iyo aad loo sii dardar geliyo waxa weeye laba qodob maamul dadajinta iyo wacyigelinta waxa weeye bulshada waayo runtii gaab baa yimi markii aan waxa weeye maxaa ku dhacday nimankan aan ka hadli doono waxa laga yaabaa inay ka faa'iideysanayaan waxa weeye gaabka yar iyo xoogaa dib u dhac ku yimi maamul dadajinta sidaa darteed waxa aan leeyahay waa in dadka la gaaro oo deegaamada oran la tago oo deegaamada oran la soo wacyigeliyo oo waxa weeye dadka doorkooda la fahamsiiyo oo dadku maxaa ku dhacday inay waxaan kalsa ka iman maamulkooda in aanay waxa weeye maxaa ku dhacday ay la soo socodsiiyaan maamulkooda oo ay ka hor yimaadaan magaalo walba iyo deegaan walba taasi inay waajib ku tahay insha Allah bismillaahir kariim wax Allah wixii baahiya oo dhinacooda looga baahan yahay dadku inay maxaa ku dhacday gutaan cashuurta ay bixiyaan isku tashadaan oo maxaa ku dhacday deegaamadii la horumariyo waxyaabaha soo dhan baynu u baahanahay insha Allah dadka in lagu wacyigeliyo marka Soomaalidu waxa jiraada intii maxaa ku dhacday uurku buka lahaa dadku habuko marka dhaqanka iyo maxaa ku dhacday madaxda sare iyo maxaa ku dhacday madaxweyne ku xigeenka iyo waxa weey maxaa ku dhacday wasaaradda arrimaha gudaha iyo taamniga iyo dhamaantood waxaan leenahay hawlka madaala wali waa hogadii qodobka intaas kaga baxay qodobka kale waxa jira walaalayaal dowladda Puntland saad ogeydeen waxa weey maxaa ku dhacday waa hiir walaal weeye shacab iyo maxaa ku dhacday dowladba doorkii ay ku lahayd dib u xoreynta SSC waxa weey maxaa ku dhacday ku lahaayeen waxa weey maxaa ku dhacday reer Puntland ama dowladda badbil dowladda iyo shacabka weyn ogeyn waxa weey maxaa Saciid Cabdullaahi deen madaxweynaha Puntland oo ku bogaadinayna shacabka reer Puntland oo ku bogaadinayna qaybihiisa kala duwan oo dhan welina ciidamadii waxa weey reer Puntland way nala joogan waxaan leenahay sidaa darteed waxa weey maxaa ku dhacday aad iyo aad baad ma bacda mahad ilaahay mahadda ilaahay mahadda labaadna waxaan u jeedinayna walaalaheen laakiin waxaan u leenahay waxaan ka digaynaa walaalayaal dad waxa weey rabaa inay ka dhex magaran samxaa ku kalumaystaan waxa weey maxaa labada maamul oo ay waxa weey halka ka abuuraan caqabado waxa weey waxaan u habooneyn walaalnimada iyo maxaa ku dhacday wada jirka iyo maxaa ku dhacday is-aaminada waxaan u habooneyn oo waxa weey niman isu duwayaal ah oo laga yaabo dawladduba inaanay war ka hayn dawladda Puntland aanay war ka hayn ayaa waxay soo marayaan deegaamada sida Taleex iyo maxaa ku dhacday Buuhoodle oo kale iyo ayay imanayaan markay meelaha yimaadaan ayay waxa weey maxaa ku dhacday waxay ugu soo warbay sameynayaan waxba qabanaynaa bay oranayaan hadhow bay ku noqonayaan Puntland
العاد بي مركز سيدا اي كاقا قادنا ايان محاق قرادة وسارة ده وح انشرين وبين أبورة مركز وحاوي امدينا محاق قرادة ديگان كنا مقرنسا وحاوي محاق قرادة وحاوي لكردقان تايارين تاسي ورنتي اي نغان ايسا وحبو الله ان كيمي خاتمنا انسوه قارين وديگامنا انسوه قارين سيدة تسالهان ارنتي اهيد وحاوي محاق قرادة وحلا يريم وقلا مرتي ايا اوسو هيتي محاق قرادة رير بيسو هيدين habeenkii baa loo loogay markii loo loogay ayaa waxa yiraahdeen maxaa ku dhahday markaas reerku wuxuu u soo qaaday adigu hilibki qayb kamid ah waxba markaa ka waayeen wixii ay magaranaysaa ay islaahayeen de kulli waa magaranaysaa maxaa ku dhahay muhiimka u ahaa oo baridii iyo maxaa ku dhahay leegii iyo waxyaabaha ilbihi magaranaysaa baruurta maartay maxaa ku dhahay u saaxiibka ahaa dawladdu toosh bay qaateen oo wadadii ay maartay u dhaxaysay guriga iyo maxaa ku dhahday iyo martida ayay la mareen مور ما غير كي بقول في يوم حد بعدي دوني سا وهم بعدي دوني إنه واحد إن كان إذا كيمي أنا كان أنا سوق عارين مركا دولة بودلان يشعب كبودلان بقى وحن لنا ولا ليال وحنا مجرس كه الله إنه واحد بودلان كي منا يا وحوي محكور خاتمنا أن سوق عارين ورنتي قاب درن ولا النمادي يمحكور ضي مسامينادي بدا وعيا سيدا درتي وحن آدي آدي يوم عصنيا دولد بودلان يا مدحوينه مدحوينه بودلان واكي كل واقعي او يري وحا الرسبكت قرارينا وان احترامينا ربيتان كشعب كاسسي يا تا ايام فراش غيننا واد ادي اد بوغو مهسين هاي ربيتان كشعب كبودلان واسسي واعدي هاي وحا يسميستين مامل كودي وادسين هاي كاسا لوغ مقرسا لك الباب كاس با لغسو قليا daaqadaha in laga soo galo mudane madaxweyne ku xigeen waxay raali ka noqonayaan maaha wax adigana idinkana idin haboon maaha khaatumana wuxuu haboon maaha marka waxaan leeyahay waxa weyn ogahay arinta marka aan sida aan leeyahay waxa inaan madaxweynuhu ogeyn oo madaxweyne ku xigeen ku ogeyn oo laga yaabo wasaaraduhu ogeyn laakiin ay si hoose ay uga kalumaysanayaan waxa weeye dad hoose oo waxa weeye maxaa ku raad ku naaxay ama ku mamay يعني محاكو لدي أفري صدق أفري لاتن كي سنو أما شني لاتن كي سنو أما لحي لاتن كي سنو يبدل أن شفتي إنا يحوي سيدا صوكلا أي مشاريع بيان أبورا أي يقول عنان وحوي ضدك ديغامة مقرنسة إس سي ولا الوحا سوي دمادين وحن لا يمركا كسو قبقبين يا بدلا وحاي نكاب دونينا ولا لين وسارد والبا مدحوين تو محاكو لدي وسارد أما محاكو لدي أغاسين qolo waliba qolada ku toosan inay lacan macaamisho madaxweynuhu madaxweynaha inuu la xamalo macaamilo madaxweynaha ku xigeenka inuu la macaamilo wasaaradda waxbarashada inay la macaamisho tan waxa weeye amniga ta amniga inay la macaamisho tan caafimaadka inay la macaamisho oo sidaa loo wada shaqeeyo weeye walaalayaal walaalnimadu wixii intaa ka duwani waxa weeye maxaa wuxuu dhaawacayaa walaalnimadii iyo wadajirkii iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahay wixii aynu ku soo wada tacabnay marka waxaan leeyahay walaalaha budlaan iyo walaalo jira ilaahay subxaana watacaala oo jooga ilaahay subxaana watacaala maarata maxaa ku dhahayna waariyo xidhiirkeena wanaagsan walaalnimadeena wanaagsan ilaahay haynoo waariyo insha allah bidni illahi kariim intaana ha laga digtoonaada maan leeyahay shacabka waxaan ku soo gebagabaynayaa mar kale waxa weeye maamulka ssc waa inuu dadkiisa wacyigeliyo waa inuu gaarsiiyo meel walba shacabka deegaamada waxa weeye aan garanaysaa la tuunsan yahay hadda waynu arkayna falaryaale iyo buro wadal kuwaa maalin dhaweed yimi oo si toos a u yimi oo yar cashuur baan ka urursanaynaa runtii waxaa ku eedaysnaa waxa weye dowladda waa ku eedaynaa oo inay dadkooda ka daaheen oo deegaamo kale magaranaysa cashuur looga soo doonto sanadka bacdida waa runtii dhaliil weeye waxaynu kaloo aynu ka dignay waxa weeye deegaamada dadka maxaa kule deegaamadaa jooga aynu dhaliilay waayo way ogyihiin inaan ay maamul leeyihiin markaa deegaan kasta ama tale ha noqdo ama buu hadle ha noqdo ama buucame ha noqdo ama waxa weeye maxaa ku dhahay falaryaan ha noqdo ama buuro wada ha noqdo ama meel kale ha noqdo ama sarmaayo ha noqdo ama meel kale ha noqdee magaalo kasta waxaa la doonayaa maamulkeeda wixii ay garanaysa maxaa ku dhahay aan maamulkeeda ka iman inay kusoo wargeliso maamulkeeda oo wax haba yaraatee maxaa ku dhahday tallaabo aanay ka qaadin insha allah bidni illahi kariim maamulka budnaana waxaan leenahay walaalayaal buugaa dib ha loo fiiriyo dadka reer ssina waxaan leeyahay isku duubni ba iyo wadajir ayaynu waxa weeye wax lagu gaarayaa insha allah shaqadu si fiican bay u socotaa ilaahana hana la sii dardargeliyo qolo walibana doorkeeda ha qaadato wa sala allahu caleyhi wa cala alihi wa saxbihi wasalam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.